haweenka galmudugka kaashan iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuq lisaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa bilaabay diyaarinta cuntooyin fudud oo loogu talagalay in la gaarsiiyo ciidamada jiidaha hore ku sugan oo khawaarista ka sifaynaya meelaha ay ku harsan yihiin. Guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ee Dahabo Aadan iyo qaar ka mid a gabdhaha ka yimid magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay hawsha halkan ka socota, taas oo ciidamada qalabka sida loogu talagalay in lagu garab istaago. aan caawa halkan u taaganahay garab istaaga taakulaynta ciidamada jiida joogo ee ku jira halganka xoogga badan khawaarijta dalka looga sifaynayo. Halkan waxaa jooga haweenka galmudug xamar waxaa nooga yimid gabdho ayaa nooga yimid, anaguna halkan haddaan caasimada joogno gabdhihii galmudug aan ku midaysanayn. Waxaana u taaganahay inaan ka qayb qaadano dagaalka jihaadka ah ee ka bilowday galmudug Soomaaliya oo dhanna maxay aheetay looga xoray doono khawaarijta. Waxaan ku faraxsanahay inaan u soo jeedno dib u xoraynta dalkeenna. Haddaan nahay gabdhaha galmudug ee degan magaalada Muqdisho, runtii madaxweyneheennu iyo halkan soo aaday oo u taagan furunta dagaalka halagala leh ee maxaa la dhahay, waxaan rabnaa inaan garabkiisa istaagno. Gabdhaha waxaan leenahay Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshaad ka joogtaan waa inaad ku taageertaan dalku inuu xasilooni gaaro. Xasilooni wuxuu ku gaari karaa dalkana waxay tahay in khawaarij dalka laga saaro. Qof walba meesha uu joogo waa inuu ka taakuleeyaa ciidamada dalka ee xoogga, ee kuwa maxaa la dhahay macawisleyda, kuwa maxaa nooc kasta oo dagaalka hubka u qaado. Waxaan leenahay garabkiina taagannaa, cidna kama baqayno, cidna ogama xishoonayna dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaan rabnaa inaan dalkeenna iyo dowladnimadeenna garab istaagno. Cabsidii way naga soo dhammaatay, waqtigaana wuu dhammaaday baan leenahay. Waqtiga dhammaadkiisa baan joognaa annaguna, cidina maxaa la dhahay inay dhammaato rab. Xildhibaan Farxiyo Cabdullaahi Shiiqdoon oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa tilmaantay in aan la siyaasadeen dagaalka khawaarijta ka dhanka ah, loona baahan yahay in madaxda qaranka iyo ciidamada lagu garab istaago sidii khawaarijta dalka looga sifayn lahaa. Maanta dagaalka ka socda dalka yaan la siyaasadayn, yaan afkaar iyo qofku wuxuu rabayse ku raadin maalinkeeda ha la sugto iyo waqtigeeda ha la sugto iyo saacaddeeda ha la sugto. Laakiin maanta waxaan leenahay waa hawl u wada guntano ninkii dhiig lahow kaca ay tahay. Waxaan leenahay oo cod dheer ku leenahay, oon cod dheer ku leenahay gabdhahayaga reer galmudug haddaan nahay waa midaysannahay. Mid saddex maalmood baa dabkaasi noo shidan yahay, buskudkii, xalwadii, timirtii, maxaa ahay toole malaaygii wixiibaa saa isugu kaa jiro. Hadda waad aragtay, hadda waa diyaarsan yihiin. Mar waxaad kalood ku darsataan madaxweynihii isteedka madalayay Axmed Cabdikaari Qoorqoor wuxuu jiraa jiidda hore, xarar dheeruu jiidda u tegay, xarar dheerana waa la xalaaleeyey. Waxaan isleeyahay deegaamada kaleetuu jiidda u tegayna waa la xalaalayn doonaa. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee qaranka Soomaaliyeed wuxuu Dhuusamareeb u fadhiyaa muddada bilka ah in la xoreeyo ninkii siyaasadayn lahaa, ninkii hubku soo bixiyay qarin lahaa, ninkii hubku banaanka keenay celin lahaa, ninkii ku dagaalami lahaa. Madaxweynuhu ma tagaayo ilaa meesha ugu dambaysa galmudug inta laga sifeeyo haddana Soomaaliya loo dhaco. Waxaan leenahay walaalayaalow, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuq Lisaanka Dowlad Goboleedka Galmudug Uba Xuseen Dhiblaawe ayaa sheegtay in shaqadan ay hayaan meelo badan ay ka socoto, taas oo galmudug ka tirsan ciidamadana lagu garab istaagayo dhowaan la gaarsiin doono furimaha hore ee dagaalka agabyada la diyaariyey. Degmooyinka sida Iisheeg, Cadaado, Wasil, Gaalkacyo insha allah waa laga abaabulayaa. Annaga dagaalka intuu socdo taageeridda anigu ma dhahay taakule iyo caawinaad. Taakulaad iyo caawinaad nooga baahna ciidankeena, taageerada nooga baahan yihiin af iyo adin iyo jiko iyo wax alle waxaan u samayn karno diyaaraan u nahay. Shaqadiina way noo bilaabatay, si qurux badanay noogu socotaa. Waan sii wadaynaa degmo kastaan tegaynaa, tuulo kastaan tegaynaa, in alle intii tabarteenna ah oo tabar fiicanna waa leenahay. Haddaa haweenkana guryaha dhan iyo businesska annagaa xukunno, haddaana isyeelyeelaynin wax walba annagaa furaxeeda hayno. Marka insha allahu gabdhaha waa leheen aada uga mahad celinaa. Shaqadaa nala bilaabay degmada, guddoomiyageeda qorow oo naga taageeray, wasiirada reer galmudug oo noo kala harin, oo mataqaana habeen imaalna garab taagan. Ciidamada furimaha ku sugan ayaa waxaa dhiirigelin iyo garab istaaga u muujiyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana la diyaariyey cuntooyin fudud kuwaas oo la gaarsiin doono meelaha ciidamadu ay ku sugan yihiin cadowgana kula dagaalamayaan. Maxamed Cabdi Maxamed.
warbaahinta qaranka dhuuse mareeb.